بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي آدي آد يعني السلام يا دمانتين ومانت يا عشر كيني لبعض كريد فور وهي قليه نجيل كدم بكريد فور كيروليس عام بويس وهي فور عام labadi fur aan ka aha waxaan maad ka bilaabnay casharkeena kii hore waxaan ku soo qaadanay algebra iyo qaabka loo ururiyo xarfaha ama tibxaha isku midka ah waxaanu niri hadii la isugu geeyo laba xaraf ama laba doorsoome oo isku mid ah way isugu tagayaan laakiin laba doorsoome oo kala duwan doorsoome waxaan uga jeedaa xarfaha imika agas iyo y iyo b iyo s waxa la raad doorsoona aya la raad marka laba xaraf oo isku midhi way isu tagaan laakiin laba xaraf oo kala duwani isuma tagayaan way kala duwan yihiin marka waxaanu sameynaynaa xarfaha isku midka wad isku geenaysa wad isku ururinaysa dhanba isku marinaysa tiro haday la socotana tirooyinka ayaa isku geenaysa dhanba isku marinaysa casharkaas ayaan maalintii hore soo qaadanay halkii baynu ka sii wadaynaa biidnillaah عشر كينا لباد lesson 2 وهي تسالهنا لباد example 2 وتسالها لباد وحلوري collect وحد أرسا أو أتسجيسا these terms تبحان terms وحن غنا يان تبحوي مركات تبحا السويق أي نسجيننا دم بين نسكمرننا وحي سوتجي ونسجينا وحي كرنا ونكتجينا وهي وحلوري سؤالش كوباد فارغس plus 2y plus 6x plus y waynu ka shaqeynaynaa marka okay waxaanu leenahay solution furfuris okay su'aashayna koobaad waxa ahayd laga shaqeynaya waa 4x plus 2y plus 6x plus y ardayow la soco marka tolo maxay soo eeg doorsoomayaasha ama tibxaha soo eeg waa kuwe 4x baa eeg 6x baa eeg marka xaggaas aan isku marinayaa 4x iyo waxaan isu geynayaa 6x dhanka bidix baan isku marinayaa waxaan leeyahay marka intani waxay noo leegtahay 4x plus 6x 4x iyo waxa soo ekaaday 6x waa doorsoomayaal isku mid ah plus waxaan leeyahay waxa loo geynaya xagga nabaha isku mid ah 2y iyo y kaliya plus 2y plus y 4 iyo 6 baan isku geynaya 4x plus 6x waa 10x weey 4 marka 6 loo geeyo waa 10 marka waa 10x plus 2y loo geeyo y y da kaliya waxa ka dhigan tahay hal bay ka dhigan tahay y maxay u dhigan tahay 1 bay u dhigan tahay marka adigoo laba haysta haddii mid geysan waxa soo baxay 3 way baa soo baxay 10x plus 3y okay su'aashani ku halkaas ku dhamaatay waa 10x iyo 3y isuma tagayaan tanina waa x waa doorsoome gaara tanina waa y waa doorsoome gaara isku mid maaha marka waa laba xaraf oo kala duwan weeye su'aashana labaad baan ka shaqeynaynaa su'aashana labaad waa 5b plus 2x waxaanu sii geynaynaa 2y plus 5 2y plus 5 plus 2 ardayo la soco maxaa su'aag xarfahayna waa su'aag 5b wuxuu eeg mi jiraan maya 5b marka sideed ayaa soo dejinaysa way halka waxa yaala 2x halkan waxa yaala 2y saddexaas ay isuma tagayaan sidooda inuu soo dejinayo marka x 5b waxa weeyga ma jiro 2x waxa weeyga loog yahay ma jiraan 2y waxa weeyga loog yahay ma jiraan marka sidooda soo qoronaysa waxa intana leegtahay 5b loog yahay 2x loog yahay 2y laakiin waxa soo dejinayo tirooyinkuna gaar bay isugu tageen 5 iyo 2 5 plus 2 shan marka laba loogi waa 7 waxaan leeyahay plus 7
Okay, 5B, 2 agas, 2 symmetric. Tiradon is symmetric. Partas in Kudinin. Chavato and what if 5B plus 2x plus 2y plus 7. So Ashena, Wahawayan, said the hard. Ayenu Kashagana, so Ashena said the hard. Ayenu Kashagana, 3. So I said the Hawaiian 4P plus 2P. Well, 4B. Plus 2p plus 4y plus 1 plus b. Hello, gay b. Okay, to have 4b, how egg 2b? How color egg b? But I'm going to have 4b, log a 2b, log a b. Inta waxay noo leegtay marka 4b plus 2b waxa isku xarfa dhankaas isku maranayo plus b loo sii geeyay waa yahay 4b iyo 2b waan isu geeyay b dana soo wareejiyay xagga maxay ugu hadhay 4y xagga u dambaysay waxaan geynayaa 1 ka wax loo geeyaa ma jiro marka 1 kaan u dambaysiinaya hal way waxa isu tagaya 4b iyo 2b iyo b marka waa 4b 2b iyo 1b way 4 iyo 2 6 iyo b kaliya waa 7 waxay soo noo soo baxaysaa 7b plus 4y plus 1 way 4y wax loo geeyay ma jirto 1 kan wax loo geeyay tiro loo geeyay ma jirto saas ayuu ku deeyay su'aashan oo dambaysa ee afraad waxay noqonaysaa 2m plus 2 2m plus 2 plus 4m plus 6 way waxa su'aad waan dhan isku marinaya 2m iyo 4m waxay intan inoo leegtahay 2m plus 4m harfaha isku midka ah tibaxaha isku midka dhamaan isku marina ee isku eeg waa isku eeg 4m iyo 2m waxaan u geeyayna plus 2 tirooyinka xagga san marinaya midigta 2 plus 6 labadana isku geeyin marka 2 iyo 4 6 is m plus 2 iyo 6 8 waa 6 m plus 8 ardayow ku soo celceli su'aal kasta ku soo celceli soo qor buuga ku qor casharka exercise kan marka ka soo shaqay exercise kan homework waad ka shaqaynaysaa aad isku gii ama isku darweeyay isku ururay wixii soo eeg ko 3b plus 2x plus 4 plus 6x number 2 5 plus 8b plus 2x plus 2b plus 6x 3m plus 16 plus 4m plus 3 su'aashayna ku sii xigta 4 9y plus 2f plus y plus 10 plus 5f afarta su'aaloodna ardayu ka soo shaqay si fiican uga soo shaqay tusaaleyaasha soo akhriso casharkeenna markaa maanta biidin ilaahay subxaanahu wa ta'ala halkaasaynu ku joojinaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh